Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah uga furay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gaar ahaan warbaahinta qaranka iyo sidoo kale wariyayaal ka socda warbaahinta sida gaarka loo leeyahay sida faafaynta warkan uu ku eegayo Xasan Yuusuf Cali وزير وزارة دورفا فنتا يهنونين تددوينها مدن عبد الرحمن عثمان عمر يريسوا يامان تتوبر وفري وريال ككلسوا دا ورباهن تدولة دا كوة مامل قبالد دا يو كوة غار كلولي يهي وحاونا وجيد كيسو يهي سيدي سر الله قادل لها توبر كاني مهنة دا سحفيقا وحا سيدا سيو شاقاي ورباهن تا عبد الرحيم عيسى عدو اقاسمها واحدة شقادة يو شقالها يو توبر دا وزارة دورفا فنتا توبر كان مانتا فرمايا إن شاء الله لباتن نوري أو كترسن نورياشا سومال ناشنال تي في راديو مقدشة يوسون أو ورباهين الدولة دا فدرال كان كودا سيدو كلاوحا قوبجو كاها أو كتب جليا وريال كالسعودة ورباهين الدولة كوبلادية دا سيدو كلاوحا قوبجو كاها أو كتب جليا وريال كالسعودة ورباهين ماذا حبرنام عبد الرحمن محمد آدن عبد الرحمن كورنتو أهلا تليها وزيرك وزارة دور فافنتا كان مدى معلمين تسمنار كاسي عشرة ذكا بحنا إياه أيا دن كيسا سيكوبا نوغاها اللي وجدد توبركا يو نحركا وحن بارسن يهي مركا غيبوك لدوان أو لحري لدنا هجيدا محا هجا هورتو قفك وريها وحي هجي لها وحكم مدى حقوق ديسا إلا إلا ليو سيدو كالأساقنا حقوق ضدتك وإلا ليه محا حاق لوغول ليها محاسن لوغول هين siyaasiyaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Cabdi Raxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa sheegay in seminaarkani uu la xiriiro sidii loo kobcin lahaa aqoonta wariyayaasha Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo sida uu sheegay agaasimaha shaqaalaha wasaaraddu ay ku guuleysato inay isku keento warbaahinta ka socota dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay si aqoontooda loo kobciyo. وزير كوحغانكا وزارة دور فافنتا يانو ننتا ددويناها مدانا عبد الرحمن ليدان هيا دنكيسا شاقي ان توبر كاني ويا هاي توبر قيمة وين حنبارسن توبر كاني توبر اذي يادو قيمة بلان انو نقوان رجيني ان شاء الله تعالى way shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee u qaabilsan dhinaca warbaahinta waxay u baahan yihiin mar walba in la horumariyo xirfadahooda shaqo marka ka wasaarad ahaan anagii wasiirku waxaan rajaynaynaa in maaragtay tababarkaas uu noqon doono mid aad iyo aad u qiimo badan oo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeq Yasiin oo iyana dhankeeda goobtaasi hadalka jeedisay ayaa sheegtay inay sharaf weyn u tahay inay kala soo qayb gasho mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta fulitaanka seminaarkani. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waa wasaarad saameyn ku leh wasaarado badan, sida adiga ka dhawaajisay wasaaradda warfaafinta suxufiyiinta sida ay maaragtay inay u ololeeyaan maaragtay arrimaha haweenka iyo caruurta iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariiso oo gabagabadii furitaanka seminaarkaasi hadalka jeediyay ayaa sheegay in tababarkani uu muhiimad gaar u xambaarsan yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxaan isleenahay waa dadka ugu muhiimsan ee la rabo bulshada inay wax wanaagsan gaarsiiyaan. Marka tababarka aad qaadanaysaan maanta muxuu ahaa waa mid ida anfici doono mustaqbalka, waa mid loo baahan inaad si fiican uga faa'iidaysataan, waa mid la rabo intiina waxbaratay inaad gaarsiisaan inta aan fursadda u helin. Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.